gabadha aad guursanayso inaad u meel daydo وهذا مهم جدا إذن waxa loo baahan yahay marka inaynu isweydiino maxay tahay wasaaisha ugu muhiimsan ee guriga lagu islaaxiyo marka la yagleelayo xaqo ka bilaabma ha lagu hagaajinayo iyo wadada loo marayo qofku waa inuu aqoon u yeeshaa qofadan waxa laga yaabaa dad badani isagu waa wanaag buu la doonayaa ubadkiisa aakhiri adduun bayna badbaadaan buu doonayaa laakiin waxa haysa jahli baa haya وددي لو مري لها بانو غرانينين وددي لو مري لها ايانو غران لهين اذن وحلو باي مركا اينين اسوي دينو محايتا هاي وسائش اغو مهمسن اغريا لغو اصلاحيو تبدأ ببداية البيت غريغا مركا دونيسو غريغا تهرين وعلا عمدني غري لسان كما هالينو guri disano dhagax la istul saaro jiinka kama hadlayno guri waxa looga jeedaa al usra looga jeedaa cidii ku noolayd gurigan oo ah hooyadii iyo ubadkii iyo aabihii idan gurigaasi xaqo ka bilaabmaa minayna yabda ajibu xaqo ka bilaabmaa gurigu guri marka la yagleelayo xaqo ka bilaabmaa ha ees gurigii dhismay kama hadlayo qoys marka la dhisayo xaquu ka bilaabmaa ahsantum hooyadii aad guursanaysay buu ka bilaabmayaa ilaa gurigii waxaa saldhigu ah hooyo iyo aabba nolosha ku midoobay iyo ubad ilaahay ka dhex beeray gurigeenu ka hadlaynaa waa ka saara maskaxda jiingadda iyo seeskan iyo waxaan ka saaraa maskaxda buul bay deganaan karaan meel cidla'a bay deganaan karaan dad ba caalamka ku nool noloshooda caadiga ahi waa badda weligiin ma maqasheen berriga maba degaanba doon yar bay saaran yihiin doontaasay soddon sano afartan sano konton sano iskaga dhex socdaan berriga markay wax yar uga baahdaan bay u soo dhowaadaan marka waxaan uga socdaa gurigan dhisan ee loo soo hoyanayo waa wicaagii usrada inagu ciddaynu la hadlayna leenahay ha la hagaajiyaa waa usrada guriga ku dhex nool mukawinaadka gurigu ka kooban yahay waxba inagama gelin marba waa noocuu yahay ee wixii awooddaadu ay noqoto idan usradu waxay ka bilaabantaa si loo islaaxiyaa waa ikhtiyaaru shariiki saalix gabadha aad guursanayso inaad u meel daydo wahada muhim jiddan waana meelaha ninku marka uu xaas labaad iyo saddexaad guursanayo majuur buu noqdayo waa nin waay arago wax laga yaabaa si yar meel uguma dhaco laakiin markay nolosha u cusub tahay oo dhallinyaro yahay ayaa laabla kucu ku badan yahay deedna laga yaabaa meel inuu haadaan ku dhaco marka gurigan aad doonayso mustaqbala inaad dhisto waa inaad ka bilowdaa hooyada aad guursanay gabadha aad guursanaysa hooyada noqon doontaa doorashadeeda waa inaad hagaajisaa maxaa lagu doortaa dumarka haddaba maxaa lagu doortaa